culimada ahlu sunna wal jamaaca oo kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga soo horjeestay guddi culimada oo madaxtooyada Soomaaliland dhawaa shaacisay. Waxaana culimadani ahlu sunna wal jamaaca sheegeen inaanay marnaba aqbalaynin qaybta laga siiyay guddidaasi, iyagoo si weyn uga digay haddii xukuumaddu hadalkooga dhagaha ka furaysato. Koob iyo tobanka qoladan yaryar baa qaadanaysa. Madaahibta lagu dhaqmayaana inaan ku soo dhaqmi jirnayna inaanay sharci ahayn oo aanay dawahayn dariiqooyinkana inaanay dawahayn. Waynu naqaanaa taariikhdooda. Abtirsiin baa jirta, islani walba abtirsiin way diinta abtirsiin u leedahay. Halkaa qadaalad ahaan dee culimadii waaweyneed in la xadfo laydhaa labaa la siinaya, qolada yaryarina toban bay qaadanaysa. Waa qadaalad darro. Xagga distoorkiina waxaa ku qoran guddi guurtida iyo guddi wasiirada ayaa loo dirayaa iyagaa soo xulaya. Dee waxa la soo xulay ma jiraani xilligan madaxweynuna yidhi laba guurtida iyo laba wasiir baan u diray, iyagoo laba wasiiradan uu sheegayaa markay ku dhawaaqeen isku xilibahay. Oo si markii madaxweynuhu yidhi culimadaasaa loo baahan yahay, kolkaa waxaan u diray buu dhi guddida guurtida labada oday iyo labada wasiir ayuu markiiba wasiirku magacyada ku dhawaaqay. Waa kii hore 2016 aanu xalibnay hadlaya oo culimadu ay aad uga xishoodeen wasiirka awqaafta Sheekh Khaliil oo arintan isagu dabada ka soo riixaya. Waxaan leeyahay wasiir, waa guddidii shanaad ee inta aad xilka haysay aad magacaawdo, dhammaantoodna hadday tahay guddidii cadaaladda, hadday tahay guddidii sakawaadka, hadday tahay guddidii abaaraha, dhammaan wahaabiyaad ku saftay culimadii ahlu duruq ahaydna isu muuqate. Maanta waxay ku yaqaanaan islaantii boqolka hilib salada loogu riday la yidhi haweenka u qaybi ee kay soo saartaba iyadu tiri waa kaygii kani caruurta uu dhalay inuu hadiyada u simo. Waanu masalan baan u kala eexanin, haddii uu kala eexdo waxaa meesha ka dhaladhaysa aaqnimo. Aqnimadaana isaga u sababa, isaga dembigaani soo samaysay arrintaa kamay fiirsanin. Waxaan leedahay cidii soo samaysay ka noqda istiqbaal u noqda, ka toobadkeenu dib uga noqdo. Cidii kale ay quseyso ay horumayn doontahayna ha ku raacina. Waxa wanaagsan baa la isku raacaa. ilaahi wuxuu taawanu calaa albirri wattaqwaa walaa tacaawanuu calaa ilismi waaludwaan. Guurtida horta waxaan leeyahay majlisu shuyuukh baa tihiin golihii odayaasha waddanka ee magaranaysaa ee dee halka u dambaysa ee magaranaysa marka tali la goynayo ayaad idinku tihiin. Arrinkan maanta lasoo dhigay markuu golihii la yimaado, arrinkaasi fiiro gaar ah ood ka yeelataan ayay culimmadu horta idin faraysaa oo arrinkaas si dhugle loo eego, maadaama arrinkii arrin masiir diimeed uu yahay oo diintii cid hoggaan u noqota oo waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliland culimadii hagi lahayd ee diinta lagu aaminayay la doonayo in la soo saaro. Waa in horta golaha guurtidu ay si wanaagsan arrinka uga fiirsataa oo wixii ay khalad markay arkaan wixii khalad meesha ku jira ay dib u ay magaranaysaa dib u saxaan oo ay magaranaysaa ay dib u hufaan. Madaxweynaha Soomaaliland waxaan leeyahay madaxweyne sharaf baad naga mudan tahay. Marka arrinkan oo kale laga hadlayo, cid walba ehelkeeda iyo magaranaysa ayaa loo saaraa xilkeeda. Laba xubnood oo xukuumadda ay waxa la sheegay, laba xubnood oo guurtida ah, in culimada Soomaaliland oo waliba culimadii la yaqaanay ee waddanku lahaa ee nah manhajkoodu caqiidatul ashcariya iyo madhabkoodu shaaficiga ahaa ee ahlu duruq ahaa in hufidda wax lagaga daro ayaan horta madaxweynaha ay guurtida afaraya. Annaga oo ah waxaanu si buuxda uga soo horjeednaa magacaabidda 12 wadaad ee dhowaan la magacaabay, annagoo ku diidan qodobadan hoos ku xusan. Kow, in aanay waafaqsanayn dastuurka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland tiro ahaan iyo shuruud ahaanba. Laba, in aan lagu qaybin si cadaalad iyo oo si cadaalad ah oo sinaana balse ay yihiin koox keliya. Saddex,
inay ka mid yihiin rag xambaarsan fikradaha xajirka ah. Tan iyo intii ku tidani culimada ay madaxtooyada Soomaaliya shaacisay, waxaa jiray taboshooyi badan oo culimada qaarkood arrintaasi ka qabaan. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliland ayaa ilaa hadda wax hadal ka soo saarin arrintani. Batiri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Star, Hargeysa.